السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توعنا ونحسن داود يا لكسور هذا برنامج كارو يسوب بنو ستو صح ساكي ذي كي معنا يا حرونت الحياة تي في قارتين وكل يوم قلنا نيروبي برنامج كوحة على بين الله سعوسيان يقوى محمد حسين محمد قد بدأ أتكو داود انتان ساكي وحاكم دا وركي ودن بيي سعدي الصور دافي لقاها لي عذرك كورونا فارس يقود هذا الكسوماليا يا وحال الشيغية إن لقاها لي صدن لحقف dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 36 qof oo kamid ah dadka Soomaaliyeed laga helay cudurka coronavirus taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya iyo masuuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo warkacay gudoomiyaha kuxigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa waxa ay xalay kormeereen qaybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo bandowga saaran yahay ganacsiga xaafad Islii oo albaabada loo laabay maanta ila iyo amar dambe kadib markii ay u hoggaansami waayeen ganacsatada amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Umar oo weeliyo madaxweynaha ku xigeenka ayaa waxa ay kormeereen 35 xabo oo kamid ah gaadiidka caafimaadka kuwaasi oo loogu deeqay deegaanka Saudi Arabia ayaa waxa laga soo sheegayaa in uu ku dhawaaqay in aan bisha Ramadaan lagu tukan karin masaajidda ku yaala dalkaasi qodobadaas iyo qodob kale ayaa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena aruur iyo suuban qadar yar kitib waan isku soo laaban doonaa soo noqod wanaagsan daawadayaal marka la ku soo dhawaada barnaamijka Horizon qaybaha dambe ee barnaamijkeena sida caadada inoo ahayd waxaan ku gorfeyn doonaa ama ku falqeyn doonaa sababta keentay in albaabada la soo dhufto suuqa ugu weyn magaalada Nairobi marka laga soo tago suuqa Kukumba oo ah suuqa xaafad Islii oo ka socda ganacsi xoogan sababta keentay in albaabada la soo dhufto ayaa ku falqeyn doonaa ama ku gorfeyn doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena telefoonka shaashadda ka muuqda ayaa si toos ah u soo baxsan doontaan hadii ahaan la doosab iyo si toos ahba barnaamijka fikirkaaga waa muhiim sidoo kale waxa barbarkiiga fadhiyo alaaba oo barnaamijka la qayb qaata Yasir Cabdullaahi Kaan Yasir soo dhawow saakay bal maxaa cusub bandowgii Aruri Suuban Maxamed adiga daawadayaasha RTN oo aan ku faraxsanayn inaan isku soo noqono usbuuc kadib dabcan barnaamijkan waxaan kula socodsiinaa waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee dadbaadada dhaca ayn barnaamijka ku falanqeynaa bandowga xaafada Islii waa CDC ta sidii baa la kala hooyinaya markay gaadho magribka todobaad habeenimo hadda wali waxa leeyahay waxa lagu daray in suuqii albaabada la soo suuqii lama aha suuqa labaad ee ugu weyn ee magaalada Nairobi marka laga yimaado suuqa Kumba ayaa shaqada loo gudbiyay ganacsatada wax ku dhawaaqday in xidhayaan albaabada u laabayaan sababo iyo wali cabsiyo la xiriirada coronavirus caalamka farabaan ku hayaa waata yasro dib ayaan kugu soo laaban doonaa ku bilaabo dabadeyal qodobkan ugu horeeya ee saakay wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa 36 qof saacadii la soo dhaafay laga helay coronavirus gudaha dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 36 qof laga helay cudurka COVID-19 kadib baaritaan lagu sameeyay 24 saac ee la soo dhaafay 36 qof laga helay coronavirus ayaa kamid ah 47 qof oo laga baaray cudurka 24 saac ee la soo dhaafay tirada dadka uu soo ritay cudurka ayaa haatan waxa ay gaartay ayaa la leeyahay 116 qof gudaha dalka Soomaaliya sida lagu shaaciyay bar internet oo hoos tagta xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo loo sameeyay in lagu soo bandhigo macluumaadka ku saabsan cudurka halista ee COVID-19 36 kamid ah 47 qof oo shalay laga baaray ayaa la leeyahay 24 saac ugu dambeeyay ayaa laga helay COVID-19 72 waa lab halka 9 ay haween yihiin fadlan muwaadin raac talooyinka baahda caafimaadka oo badbaadi naftaada qoyskaaga iyo bulshada ayaa lagu yiri barta Twitterka ka Soomaaliya COVID-19 oo laga maamulo xafiiska ra'iisul wasaaraha barta Twitterka ayaa lagu daabacay fariimaha ku saabsan wacyigelinta iyadoo dadweynaha la siinayo talooyin ku saabsan in ay guryahooda joogaan oo aanan banaanka u soo bixin
qalabka lagu baaro cudurka covid 19 ayaa la keenay gudaha magaalada muqdisho waxaana taasi ay sahleysaa in 49 saac kadib la helo natiijooyinka baaritaanka dadka looga shaki qabo halka markii hore natiijada baaritaanka qaadan jirtay muddo 7 ah oo dalka dibadiisa loo dirijiray si loogu soo ogaado in uu qofka qabo cudurka covid 19 ama uusan qabin yaasir ee wasaaradda caafimaadka ama waxay sheegaysaa in laga helay dad hor leh oo gaaraya ilaa 36 qof laga baaray 48 saac oo ugu dambeeyay wax laga helay 48 kamid ah dadkaasi Soomaaliga tirada guud ee dadka laga helay caabuqa covid 19 gudaha Soomaaliya waxay gaarisaa ilaa 16 ruux soo Soomaaliga Soomaaliya maalinta ka dambeysa cudurkan aad buu ugu sii faafaya oo dad weyn fara badan ayuu soo ridanayaa maxamed sidan u jeedno de wad aragtaa sarakaca tirada dadkii maxamed caabuq markii hore qabay iyo hadda inta qabtay de markii hore waxaan ogeyn maxamed in ay tiradu yaraad laakiin hadda demaan walba dad badan ma ku soo biiray hor leh taasina waxay muujinaysaa maxamed oo saameynta yani koronuhu ku leeyahay gudaha Soomaaliya marka dabcan saameyn aan la ilaalin karin oo runtii aan dhaal laga qasan karin ayuu waqti haadirkan ku leeyahay koronuhu gudaha Soomaaliya waxaa leeyahay 48 saac gudaha 48 saac ayuu ku qaadanaysaa in qof la baaro kadibna cudurkii inuu qabo inuu soo qaban lagu kala ogaan karo halka xilliga hore markuu cudurkan soo ku soo bilaabanayay Soomaaliya ay qaadan jirtay in 7 kadib la ogaado Soomaaliya kale dawladda dadaal badan ayay muujisay oo muwaadiniinta ay u fududeysay in cudurka qofka la ogaado durbaba maxamed hadda wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 48 saacadood lagu ogaanayo qofka muwaadinka caafimaadkiisa inuu qabo corona iyo inaanu qabin markii hore waxa jirtay in laabab ku yaalo Nairobi loo soo dirayo dhahanka markaasi ay isbuuc qaadanaysay isbuuc aad qofkii doon magaalada iska shidinaya wax iska taabanaya de qolo kale si qaatinaya moogta laakiin hadda dabcan hal fududeyn baa soo baxday de wasaaradu waa taa sheegtay 48 saacadood gudahood ayaa lagu xaqiijinayaa qofka muwaadinka caafimaadkooda dabcan waxaan u aragnaa talaabo loo qaaday dhanka horumarka oo muwaadiniinta Soomaaliya caafimaadkooda lagu xakameynayo isla markaasi laga hortagayo caabuq qasab marka ay coronavirus waatan yasro dib ayaan kugu soo laaban doonaa dawadiyal waxaa si toos ah u daawanaysan barnaamijka Rais Fuban oo saaka idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee GVG RTN ku leh magaalada Nairobi anuu gudbay qodobkeena kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya iyo mas-uuliyiinka socotay maamulka gobolka Banaadir oo uu kacayo gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir taliyaha iyo gudoomiye ku xigeenka ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta kana warbixiyay sida uu u socdo bandowga lagu soo rogay maalmo ka hor caasimadda jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya waa kan taliyaha iyo gudoomiye ku xigeenka oo la hadlay warbaahinta waxaan iyagana aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidamadaas oo kala goos walba taagnaa annaguna aanu ku tartirgelinay inay dadweynaha si fiican ula dhaqmaan in dadka wadooyinka maraya ee iska lugaynaya ee ama raashin doonanaya soo gada qalalan soo gadanaya ama dhakhtar u socda ama qof soo eegay waddada maraya inaan xaggee u socotaa la dhihin ee ay tahay waxa uun aad iyo aad looga walwalsanay tahay meelihii la yidhi hal la xiro kow inay xiran yihiin labo dad badan oo meel isugu yimaada oo kuraas dhigta oo hor fadhiista taasna waxay ahaytay sida tacliimaadka ayna farayaan maxay wasaaradda caafimaadka inaan dad meel wada fadhiya aan markaa loo ogolayn laakiin qofkii soconaya ee danihiisa u socda ciidanka booliisku inuusan istaajin oo dhihin xaggee u socotaa waxaa la meegaday gaadiidka gaadiidka shaqada u socda iyo kuwa caafimaadka u socda iyo kuwa la yaqaano iyo kuwa wada muxuu ama khudaarta ama baabuurta waaweyn fudada habeenkii ka shaqeynaysa inaan baabuurta la joojin oo shaqadoodii caadi ay u socoto la sii diidayo baabuurta badan iyo bajaajyada badan iyo ciriiriga badan si looga hortago cudurkaas dilaaga ah danta guud ee laga leeyahayna waxa weeye in muxuu ahaa cudurkaas uusan ugu faafin sida caawa balantu ahayd 8 fiidnimo waxaa magaalada Muqdisho ka dhaqangalay bandowgii lagu balamay dhowr casho ka hor kaas oo ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurkan COVID-19
oo runtii muddooyinkii u dambeeyay adduunka saameyn aad u xooggan ku yeeshay noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda intaba. Si taas looga hortago, dawladdu waxay soo saartay amar guud oo ku saabsan in habeenkii wixii ka dambeeya 8 fiidnimo aan wax dhaqdhaqaaq ah marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo goobaha nolosha bulshada daruuriga u ah marka laga soo tago in inta kale la xiro. Caaway 8 fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay. Waxaan tagnay dhowr degmo oo kala duwan, laga soo bilaabo degmada Cabdicasiis, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag, oon hadda joogno Baarobax, isgooyskii Baarobax. Guud ahaan magaalada waxaan uga mahadcelinaynaa shacabka sida wanaagsan oo ay u fuliyeen amarkii oo ay u qaateen badqabkooda ayagoo ka fakaraya caafimaadkooda iyo nolosha dadka magaaladan deganba inay guryahoodii ay ku xaroodeen xilli hore oo 8 fiidnimo ah. Waa tahay dawadeel aankaasi kaga soo laabano. Kuwaasi waxaa ahaayeen taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo ka warbixinayay bandowga caasimada ka dhaqangalay habeenkii labaad. Yaasro, waad arkaysay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka hadleen in ama ay kormeereen goobaha ciidamadu ku sugan yihiin iyo qaabka loola dhaqmo dadka shacabka xilliyada dambe socda ama shaqooyinka ka yimaada. Sidee u aragtaa in mas-uuliyiinta dowladdu ay kormeeraan goobaha ciidamada wadooyinka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir? Maxaad kormeerkani waa kii labaad ay sameeyaan marka laga yimaado maalintii u horreysay ee la bilaabay. Waa kormeerkii labaad ay ku tagaan goobaha kala duwan iyo degmooyinka kala duwan caasimada xamar ay ka kooban tahay, islamarkaasna ay ugu kuurgelayaan hanaanka iyo sidoo kale habsami socodka bandowgii ay dowladdu iclaamisay lagu xakameynayo caabuqa dad marka ah coronavirus. Marka waxay muujinaysaa dabcan hadalladii mas-uuliyiinta waxay isku gubyashubanayeen inay ciidanka ammaanka booliiska xoog iska saaraan amniga muwaadiniinta, islamarkaasna ay si wanaagsan ula dhaqmaan qofkii bandowdaasi ka hor ama kadib ugu dhacday soconaya, islamarkaasna ay u fududeeyaan baabuurta kala duwan ee howl maalmeedka amaba howl habeenedka haysa ee shaqooyinka ku jirta ama shaqooyinka soo rarwaxaya. Dabcan dee Soomaaliya wayn ognahay maxamed oo muwaadiniinteedu waa iska garab rarato meelo kala duwan bay habeenkii ka shaqeystaan. Dad baa jira habeenkii shaqeysta oo maqaaxida haysta oo dukaano kala duwan haysta. Tani waxay maxamed muujinaysaa sida ay dowladdu uga go-an tahay in ay ilaaliso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la daala dhacaya quutul daruurigooda xoogsanaya in habeenkii haddii xataa bandowga ku dhaco si wanaagsan hufun ay ula dhaqmaan ciidanka booliisku aanay carqaladayn islamarkaasna aanay moogta ku xadgudbin. Sida sheegeen mas-uuliyiintu waxay tilmaameen inuu si habsami leh uga dhaqangalay Muqdisho iyo degmooyinkoodaba bandowga habeenka islamarkaasna ay dadku qaateen. Ay jiraan laakiin dad moogta iyagu dee gor dambe soconaya, kuwaasna ay dabcan fariinaha uga diran yidhaahdeen dee bandowga inuu hoggaansamaan. Maxamed, isku soo wada xoriyo waxay ka mid yihiin dadaalada la doonayo in lagu xakameeyo caabuqa coronavirus. Sidoo kale waxaa barbar socda arrimaha amniga oo aad ugsan tahay Soomaaliya goobaha ugu amni xun ay ahayd caasimada Soomaaliya Muqdisho, oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kusoo qaadi jireen weerar kala duwan. Taliyaha wuxuu ka dhawaajiyey in dadka hareeraha wadooyinka barayo loo fududeeyo in isu socodkooda sida dadka caafimaad u socda sida dadka culooyinka daruuriga ah kaamada ka doonaya. Wuxuu kaloo hadalkiisa raaciyay in aan la weydiin karin halkee u socotaa iyo halkee ka socotaa dadkaas. Soo lasama dhigi karo waxay khatar ku yihiin amniga. Sidee? Taliyuhu wuxuu amar ku siiyey ciidamada ilaaliya wadooyinka ama la socda bandowga in dadka wadooyinka socda aysan weydiin karin halkee u socotaa iyo halkee ka socotaa. Soo lasama dhigi karo waxay khatar gelinaysaa amniga caasimada. Dabcan maxamed, horta meesha ahmiyaddu hadda maaha amniga. Ahmiyaddu waxa weeye in bandowgaasi hirgalo. Bandowgaasina sababta u hirgelaya waxa weeye yacni caabuqa corona in la xakameeyo weeye. Waxaa barbar socdasa sheegtay amniga oo ah dee priority koowaad maxamed oon ognahay caasimada Soomaaliya ka mid tahay goobaha Soomaaliya ugu ammaanka daran, islamarkaasina habeen kasta iyo dee habeenadii hore marka dib loo eego dee taariikhda ay dilal qorshaysan ka dhici jireen. Marka dabcan ciidanka booliisku waxay leeyihiin isbaarooyin kala duwan dadka ku baadhaan, islamarkaasina ku ogaadaan halkay u socdaan iyo halkay ka yimaadeen iyo ujeedkooda. Dabcan haddii mas-uulka hadalka ka dhawaajiyo, dabcan waxay carqalad ku tahay yacni amniyadii la sugayay ee magaalada Muqdisho gudaheeda.
وتهي ياسر ودي بيا كوسو لابندنا أنا قد بقرب كنا كله جناس يحافظ إسليه يوحى عليه هاي الباب هذا يا للسقوط في تمان توحي كي بلا وضو إلى أمر دم بك دي مركي جناس تدوايو كان سيم وين أمر كسب حي وزارة عافمات ك حكومة كينيا محمد عبد الرحمن محمد يا رب حنت وركاسي إنه إيه جا إسلي أمركنا ياسو بحي مركي عيدت كشعب كي حافظ إسلي وهو كان سيم وين أمرك وزارة عافمات كي ودن كنكين يسيدو شغي حقياها قدقة قناصة تدحافد إسلي عمر حسين أنا وكوه الله يمقع إسلي بيزنس كوميونيتي حقياها قودة إسلي بيزنس كوميونيتي عمر حسين وحن مانتقو أنساني إنا نحرنو سوقيا دا إسلي دا مانتيا دا إلا أمر دنبي اللغا قارو أرميها وزارة عافمات كاللوغو تلقلي لدقالن كعودر كان وحد كد اللعي كينيا وكوفيد 19 لو يقانو إلا شروطه لغة تلقى مولشة إنه بوحيان وحا كمي دا إن قف كستو مول كستو غلا إنه ماسك أما سبال كان لحرتو وحرتو قف كي سو غلا إنه وإن متر حل متر إبر يسجران دادك سو غلا قف الباب كو وإنه استاغا وكنترولات دادك سو غلا دادك بحاي قدهانا بوبري بعرطة داد بضان إسكوغ إمانين قعانت سنتايزة واحلي رضا مسا بارك الجامس كالغلود دقالما والباب كستو وإنه يالا temperature control masaa marta qofka jirkiisa kulaylka wax lagu kontrolay qofka hadii lagu arko 36 inuu ka badan yahay waa qof xanuunsan in marta gooni loo celiyo ama wasaaradda caafimaadka loogu yeero marka waxaan go'aansanay illa maadaama member ka anaga mas dadkii sleep business ay marta dad badan warkii aan u sheegnay wali ay qaadan la yihiin waxaan go'aansanay inaan xirno illa amr dambe muddadan xirnaanaysno macayiman waxay ku xirantahay hadba sida dadka ay u qaataan amarka hadda aan bixineyno haday qaataan si degdeg baan u furayna ma xaqiijin karno warkaas anaga wax hadda aan dhigi karno waa sagaal isdii laga helay aan dhigi karno maaha malaha laakiin waxaan ugu talagalnay member yacnaha sleep business ayagoo maarta ka duulaya amarka dawladda in nin kasta meeshuu joogo amarka wixii uu qaban kara uu qabto ayaan arintaas qabanayna anaga wixii aasaasi ah oo dawladda sare ay tiri lama xiri karo lama xiraayo wixii kale oo kale ayaa la xiraa sida meelaha caafimaadka wixii meelaha raashinka wixii macluumaadka muhiimka ah lama xiraayo laakiin wax meelahi kale dhan aan xirnaa lagu talagalay Soomaalida ku nool xaafada ayaa lagu dhaliilayaa in aynan wali ku baraarugsanayn dhibaatada xanuunka dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus Maxamed Cabdiraxmaan RTN TV وطاي ادي ايوما سيهي محمد عبد الرحمن محمد او ربحنت السياحة فات اسلي انو قصو دياريي ياصرو او دركي ساعم كوتي اقنع استدحا فات اسلي انتا اين ان دولد ايسان كودو اقن ان احرت سوغا كوتي اقنع استدحا ايا وحي امر كوب بحياني ان لحري ما انتا ويحكي بلاضي لا امر دنبي كودا هان سوغ اسلي سامين انتا اللاقا يوكويا لما يا شعب كودو اقن حافت اسلي اقنع استدحا محمد أرتا مركي نقال لنا سوق نسلي والسوق الله بعد يقوي إن مجالنا يروح تد يوك للدون بقى أسود كاميس تجا جوبك للدون أسود كاميس تجا وحو كم دي هاي جوبها سيابها وين دولة حسين يروح أكابر نقال هاني يولي بس دوك مالي ذهام با دبعا سامين أنا تعبان كرن وآد وين يقول لي محمد يعني جراسي قال لحري قد هذا ذاك الصومالي ذاك شقيه طبعا وين أقول ندير أنا يربط أنا الصوماليات يد ملكي الصوماليات جوا كل دونا جراسي كوا يستم محمد جراسي كعيشة وكشقيه استا طبعا مش يجين جد حنانة وحنان لكن لما مش يجين جد إلى أنت حنانة إلى أمر ضمبي أبرز بركة دائما خادم بوه سنة وين دونا دو دور الله وسبو سدح سبو طبعا ذاك هالكاسي كشقيه استم محمد جناس تطلع sidaan adiga aniga ma kala raxsanay waxa kale soo foosaar doona burbur ganacsi iyo hoos u dhac dhaqaale maadaama jirin maxamed cid ka habayso oo la socota xaalkooda hadii ay xireen bisnisidood oo dabcan de siyaabo kala duwan oo ognahay maxamed isli marka la joogo goobaha ganacsigu xataa ka sako goobaha kirada ah ay degan yihiin baqaaliya marka dabcan maxamed saameyn buu ku yaranayaa 10 iyo 10 toban sidoo kale dadkii kala duwanaa maxamed dukaanka dukaamaysiga sameeyay iyagu ahaa adeegayaasha ayuu ugu dhaw saameyn ku yeelanaya waxay waayeen goobaha ka adeegtaan maadaama ay Maxamed Isli ahay target iyo goob cayiman oo ay adeegooda u soo doontaan oo goobo kala duwan u soo doontaan marka intaanay ku dhanqaaqin wasaaradii arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka ay ku diiday ganacsada isla qaameen
يجانا أمريكا سوتشيدي وكده بس هذا كله عمل. صوبت قد يجلس تدا حافظ إسلي وحرت وحلي هاي. جلس تدي حافظها أما كوجا عسنا يسوق إسلي أي وح أي لكن قلي وين أمريكا صوب هاي وزارة دعف في ماتك أمريكا سوى إن دتك أي كلا دوقان إن دتك أي إن جواها جلس يلا لديكو إن كوجا لو فرح شو أما جامعها لونه ذي فيو سوق إسبر بريان فربنا وكجرو وقد يجينا استدوا أيو أركين بين سوق أي دولد حر دونتو أمر دولد دو يمادنا أنا وحام ماشى إيمانا يحل لي لفردون لما أوجا لكن قد يجينا استدوا حقيقة تلعبوا إن أجي أوجارة وعيال بابد يسقون لابن قد هنا عسيق ساكي مرة أن سوا مرة وحان أركي إن إذا بوليس فربنا أو ودوين كجلا سوقا الله دقي وعلينا يدد وينها يو بابورتا إن حالك هذا يو عكر ناساك مرة صومري إن ودد هذا إن يعني سوق إسلي سولس بدي كر إن قرست دور كودي أي قاتم والله بدي كر محمد ودي أنت لو من أبو حلو سويدين بيجوا مثلا إيه محمد حيران بس لما ركزنا أي تأمر كدولة دهورة وسياد عامة طبعا سيد الشيخ تيم محمد واحد لا ما وير بفلو يعني أي كم تجهين يعني سوشيال ليستنس ان دتك اسبي سو دخايا سيده كلاي دين غوبي غناسي قال ديغو فردقي ان كاستو مالمي هراي ديغان لكن ما كدم واحد موديس محمد ان سيده عاديه كسو نقطه تسالهان غوبها واخ لاغ عنو كلي واخ اركي سي مالمي دم محمد يو دتك عاد فديان اي كونيان با ماركي هورن دي قفشه دولت سو سارتو خيد اني دتك قاتان تيك اوي اما اي كو قاتان غانتا اي غريود كونان ماركي دبه عادي اي واحد بو سعودين ماركا واحد موديس وين دي وقت أمريكي دولة دمشق بحي سيدا درتيد بان أمراني يا محمد إن أي كنتي إن أي قد يكن عشاء وكنا وقضينا السوق حلان داود يلقض بكاسي وعنكو فنقين دونا قيبا هدن بيه برامش كينا مركان إسل السوق قارنا وحاسي توسع وصوب بيكسان دونتان تليفون قشاشا ديني كاوم مغضة إذن كو فكر كينا سيسالي ما دودي با دونتان قضا بكاسي لحريرا حريتان كا أي حرين قد يكن عستدع عفاد إسلي سوق أقوين أما سوق اللباد يقوين كينيا إسلي واتهي وحان أقود بينا قضب كينا اللباد من حبنا هاد دولة ديانكا سوماليدا مصطفى محمد عمر ووهليو من حبنا كوحيانكا دولة ديانكا سوماليدا مدن آذن فارح إبراهيم أيا ماند أيا وحاي كورميرين أيا الليهاي أما كورميرين الدين كو سميين سودون إشان حبو أو قاديد كعافماتكا كواسي أو هردع وهي اللي هي تطبعتن أمبلاس أما بابور تعرف ماتك أي حكومة وجود دقي دجان كا ففاين توك أسيوحة مجال الجيل إنه وصل دري سعد عباس مدحونا دجان كا الصومال ذا مدن مصطفى محمد عمر وهليني مدحونا كحجان كدول دجان كا الصومال ذا مدن عادم فارح إبراهيم يا مانتا كورميري إندين كوسوس مي صدني شن حبو قديد كعافيمات كا كواسي وهرنع وتضوات عن بلاس حكومة الدجان كو أيقش يس الشعب كدجان كسمر ذا وزير كحفيز كعافيمات كدول الدجان كسمر ذا دكتور يوسف محمد ومدحونا هاي ورباهن تبا وجور بحية هي الشيء جاي إن أي حد سو قارن صدني شن عن بلاس سلمر كاسنا أيوه هرسين هنا أما أيوه دي مين صدني شن عن بلاس وكري كواسي ولا رجين يا إني سو قارن مجال ذا جيجات تضوات هذا إنه قصوف له. دكتور يوسف محمد أياسد وكلا الشيء إن الجيران تضيو أذك سده سياب غلطان جديد كان عافي ماذا لو يقنع عن بلاسكا وحاكلا وشيق وزيركو إن الحكومة ديغان كالصومالد وعي عمر رأيوه قوام كسو صارتي سدا غلطان إلو أذك سنيو جديد كان عافي ماذا كسو دوادة وشان يصدن عن بلاس أما جديد كان مرجنسي لو استعمالي وديغان كان نسو قاري كواس أو دوان أنغو وضحضل سمعين فيدرال منسترو فيرز أما وزارة عحمات كهير فيدرال حديات حبت إفساتان لبا نيقود دارينا تاس إكويتي فندق اللو يقانو أن كسو ديغان هان شان يتوين مليين نلوغو أنسحيي كوان واكوي إميكا كارهان إنان صدح يتوين حبو أي نو قادسي لكن قولكي 1 to 2 ratio لو قادنا أي نقوان سو صدوني يساقال إميكا نو صدوني يشان أنو لسو وريقني أي مقالة دا جيكتغا نلا تاغن يهين كواسو دقموينكا هسبيتال لدا حد باباهي دو سيدي يهين لو قيبين دونو لكن قدهان إسبدالكو انتو دعاي
شان صدق كوكور خان خضره شان إيه سجاشن أمبولانس توتالي لوكال قابين أيه دبموين كأيه هوسبيتال هذا تاس ووح بدن كتري دون تأديك سيهو فن سيدي بلشدي لوكو قارسين لها ولو إنتن أنو قارسين إنه لكن وح بدن نايستيل باهدي أي تيرتو تاسو كوتا أهان إلا شان يصدق دمبنا إنه هدنجين كفدرال هان كواسنا وريك دم بكل كي ودن كسو قلان آنو هيلي دونو لكن كو ونهد بباهدي سيدي تاين تانو قيبنو شاقوين كي لوغو تلق علينا إن أو استعمالان وقت حاضر كان انتاقر نهينا ووقت حساسية سيدي لوغو هرتيق لها عابو قان كورونا غالو يقانو و أدون كسامين بدن كو كيانا يه ديگان أهان آن ديارگروغا آنو سماين انو قاديد كان دقموين كتاقينا داس ديارگروغا اي قر وقادي دونان حدي اي نقطو دين عابو كان كاس إن لصوري فرقر ايو حدي اي نقطو دين عساهن كا إن لغا حاول غالو وايو بلشب بدن ايا سو هاد لسا تلافن كان سبيشالي لحدن يشن ساقاشن يساقال آن اسيت كارينا ين اي كسوري بورت كاريان تاسو قبل هبل قف عين كابا يمدي قف جبوتي اما قف صوماليا كي بدو dhawaan ka yimid oo qandal ayaa jiray leeyihiin kolkataas dibtii ayn ka sahayd ayay degmooyin qaar kood kolleyba ay ka qaadi doonta waxaan bulshadan aan ku codsan lahaa kolle dadaal badan waa la sameeyay ambulaansiyadan waa la keenay waa la qaybiyay kolka bulshaduna inay lahaasho dareemaan maamulada kala duwana in shaqadii loogu talagalay ay bukaanka rifaraalka ay u isticmaalaan meelo qaar kood oo wixii loogu talagalay wax ka baxsan loo isticmaalayo way jiraan taasna kolle ka xukuumad ahaan awamir laga soo saari way jiraan in strictly ay bulshaduna guddi ay sameystaan lacag ay ururiyaan taas ay maamulkeegina maamulka degmadu iyo bulshaduba iskaashadaan wixii loogu talagalay loo isticmaalo kolle halkana waxaan carabka ku dhufanayaa ambulaansiyo badan ay degmooyin ku leeyihiin geerashada jigjiga ay yaalina way jira kolka tu cusub maadaama degmadu heshay kama dhignaanayso tii hore in la joojiyo kuwii horena in dayactir loo qabto la hawlgeliya ayaa loo baahan yahay xafiis caafimaad ahaan ilaa imika mayna dhicin ambulaans inta leeg in la qaybiyo waa ka go'naasho dhinaca kaabineega iyo hoggaamintaba ka yimiday kolle taasna waa midaan dadaalkayga sii wadi doono muddadii sanadkii iyo barka ahayd ee jirta xukuumaddan ay u hormuudka u yahay madaxweyne mustaf maxamed cumar ee ka arimisa deegaanka soomaalida ayaa qaybisay tiraba dhowr jeer ambulaansyo noocan oo kale ah kuwaasi oo wadar ahaan gaadhaya 130 xabo ambulaansyadaasi ayaana loo qaybiyey degmooyinka gobollada iyo magaalooyinka deegaanka soomaalida sacad abbas ali rtn waa tahay intaasi aan kaga soo laabano magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka magaalada hargeysa caasimadda deegaanada soomaaliland waxaa kulan warbaahineed ku qabtay doctorka weyn ee doctor maxamed cabdi gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaaliyeed ee rugcadaaga isla markaasna saaxadda dhakhtarnimo iyo caafimaad muddo kusoo jiray waxa uu talooyin wax ku ool ah u gudbiyey umadda soomaaliya isla markaasina la wadaagay sida deegaanada soomaaliland looga xakameyn karo caabuqa dad marka ee coronavirus oo farbaan ku haya caalamka isagoo madaxweynaha soomaaliland si gaar ah talooyin ugu soo jeediyey isla markaasina ugu baaqay inuu madaxweynuhu soomaaliland ka xakameeyo qaadka ilaa inta arrintu dhinac u dhacayso sidoo kale waxa uu muujiyey in ay ummaddu si weyn uga foojignaadaan halista caafimaad ee ka dhalan karta goobaha la isugu yimaado waxaanu iftiimiyey anigoo gudanaya waajibaadkayga qaran dadkayga iyo dalkayguba ay igala maaratay igu waajibka ah waxaan doonayaa inaan laba erey ka yiraahdo jaadka iyo xiriirka uu la yeelan karo fiditaanka xanuunka COVID-19 ee maanta inta caalamka afeeyey xanuunkan wuxuu ka bilaabmay gobol china wuhan kadibna wuxuu ku faafay daafaha caalamka waxaa xambaaray dayuurado iyo gaadiidada kale noocay doonaan ba ahaadeen kadibna markuu tegay dalalkii kale wuxuu noqday xanuunkani xanuun dilaa ah oo aad iyo aad u fida qiyaastii qofkii 3 qof ku dhow 3daasina qofkiiba 3 sagaalkaasina qofkiiba 3 muddo koobanna uu aafayn karo magaalo dhan uu ku koobnaa oo maarta aafayn karo maanta xanuunkaasi wuxuu kor u dhaafay 2 milyan oo qof inta laga helay waxaa se hubaalah in inta in ka badan aan la baarin oo ay dhex yaacayaan caalamka adduunka waxay geeridiisii kor u dhaaftay 150,000 oo qof dilaanimadiisana halka ayaad ka garanaysaa xanuunkani midab iyo diin dhaqan iyo dhaqaale midna ma leh waa loo siman yahay bahda bini aadamku xanuunkan waxaa dhaqan u ah inuu wax ku fidiyo
ميل دو أو كوبان وإن قفك هندسة دو غاري كرتا وإن قفك قفع عن روفتي سو غاري كرتا وإن ميل قف حنوساني تابتا يكون هندسة قفك كالي أو تابتا أو سيدا سوغوي مادا ما حنون دبايل قادي كرتو ميل فوق أي غارسين كرتو ما حنون عد عيد يسفر كو أتكيسان كرا ما حنون انت بي الرعا ميل كالمارتي كتين كرا ما وحنون دوان شوح كيالا دوان شيء وحي كنتي إنو ضدك وقصو قلي قريه إي حافيسدي إنو مارتي ساميي حريركي بين آدم كأردن إنو ساميي قفو قفك كالاو كبقاي حنون كان دولده عالمك وحلوك البحية اللبا حلي حلي كوات وآه حلي آنو صود دادين ضدك وانا حنونك قرحين إيا حلي حنونك دلك قلي لكن ولي عالم ذا وين لقارة وحدد بين السويدي دولة أودو تشينا سيدا تايوان سيدا محاوا سنغافور سيدا كوا ساوث كوريا ويحكميين دولة دي كفوا قانيها أقانت سرالها سيدا تليانيها إسبان فرنسيس مريكنا ديجادو كلي ما أنت عالم كيو حوجادي إن جوش أي كتشرتو فيسك كواد للدجالن كيس يعني هاي فيسك اللباد مركو صقره فيسك اللباد مركي لجاري حنون كي ودلاعه وما دير ترتب أسرده مركو حوي سريره وما هيسد فنتيلاتر وما هيسد بخاتير وما هيسد نرس وما هيسد وحب بربرني ضمان إيطال كي دولة أقوينه وأمريكان كوكالك صقبو أيوة بابي إيطال كودي مارك تعافي ماد أي بستان دل كودي بربري لكن وحلوك لقول استد دولةها تشين أدو أو حريرك شوكتدا يسعدك شوكتدا أولها وحوي قام بره بوحي كوكبتين إن حنون كاني دل جوديه كمان دشوا مالهم بو عالمك كذا شا كدي من وحو كفدي دافع عالمك تشين وكذا شيء تشين قبل كميد وكذا شيء كدي من سلا أي الله حمبارك مرك الدولة دول بوحي حيرتي حد كذي دولةها سوحي كقول استد إن قف كست كسر دقيا أيربور دكد لول لچوچيو لحنبو لبارو إن الله لإنتو دد ليا لنكرو قدها إيا حرير نقف قف لبارو وحاي كوغولا يستين إني كلفو غيان ددك وحاي كوغولا يستين إني ددك مارت أولا حيران حاندها سنك إيا أفك إيا معيس وحاي كوغولا يستين وعي قلن حدافة أو ددك أي كدقين مسؤولين تأيوكو كقيب قادان إيا دقال كان كقيب قادان إيا أي كوغولا يستين daqaal meel baa la iska dhigay dan shakhsi meel baa la iska dhigay nafta bin aadamkay masuulka ka yeesay u badbaadin lahayeen ayana barwan ka dhigteen dawladihii reer galbeedka ay is dhigteen way idinka arkay maanta mareykanka oo qura 30,000 ayuu kor u dhaafay inta uu ka dilay maart ayuu kor u dhaafay waxa weey hadaba xanuunkaani ma aha dadku haddu u haysta dadkeena waxan ka maqlaa ma yeedey geerida ilaahay baa qoray waqtigayga dhaafay maayo waxaan idin sheegayaa waxa ka badan geerida uu geystay waxa ka badan 10 jeer waxa ka badan dhibaatada aan xal loo hayn oo kaga tagay qofka qofka markuu dilaya waa mar wax bad aanu kaga tagin laakiin qaar badan oo ka badbaaday ayaa sababadii wada fadhiyaan ayaa maartay wadnihii dhaawacmay ayaa kaliye dhaawacmeen ayaa maskaxdi dhaawacantay marka qofku wuxuu la noolanayaa xanuun culus oo waligaa la noolayay yaan la idin ka dhaadicin geeri kaliya arintu maaha geeri maaha waxaa la filayaa dhibaatada uu ka tagay dadka uu ka tagi doono ee liita ee uu kaga tagay dhibaatadaas daweyntoodu kharashkeedu inaan dowladda waaweyn xataa bixin kari doonin muddo dheer walaalo marka qof walbow ee maanta jooga anigaasna aan ahaade geeriha ku talagalo haddaanu dhimanna dhaawaxa ku talagalo haddaanu dhaawacminna ha ku talagalo qof uu jecel yahay qaraabadiisa geeridiisa iyo magciisa ku talagalo maxaa marka lagu kala guuleysan karaa dagaalka adag waa dagaalka dowladaha China u dhow ay galeen ee ah inta aanu dadka layn ee u soo shacbixin inaan geeyisano u xalaalo wixii awood aan leenahay waxa weeye hadduu na soo galo xanuunkana soo galo bal waxay qiyaastaan ma sariiraan u haynaa ma dhakhaatiir baan u haynaa ma kalkaaliyaal baan u haynaa ma dawaan u haynaa ma mishiinada neefta guro kiiba qaali yahay baan u haynaa intaba aan idin xaqiijinaya oo ka shaqeynaya midna uma hayno haddaba qofka xanuunsada xaggee buu qabanayaa marka
حوية إنتان دبعت مش وبد من يسأل جارين محن قرن كرنا وين جارنا هذا بتشاتكو محوك هي هاي وحيالها أنكها اللي دونه تشاتكو أنا ما أنتكها اللي مايو عافيماتك جود وحول لي هاي إيه وري ولا لها أنا وحنكها اللي وحوي كوفيد 19 محوك قريب كقاعدن كرا تشات كان وحوي عنتو أن دبلين أن بعلو صحرين أن ورشت كصبحين أن لصوم ميرين أن لصود دوين ويدا نظيف وقفك بعد وكفرانه وحاوية وحالو ضبا قعان كصو هبي قاريب الله سو عرري ضد كلا تابطي ماشي أقدم بيس أن كصو قبانو اللغو إيمين يكل يقل يرادو ما قف با صوم مريا وسك إيقيا ونغيشان يا قعان تو كتابان يا وكتقيا أدا إيمين أداقا تكيلا نغيستي كي غور إرتابتنا كوبين 19 بوقبي حنو كم بوقبي كورونا فيروس كو كاني وهذا لب حدي قول يا جبال الله تكتب عرور تادي يا كودا منت قاضية حاس كايتش على دي يا كودا منت قاضية ولا لها يقرر هذا الله بحفر ستة يا كودا منت قاضية وحويا ابتلاء أتكو في ديني سيد قيس كاجي دت كاجي صاحب رب الله فرستين ما فيش ما فرست يا كودا منت قاضية ميت إذن كإذن كمدي إن أنا دش السارنين حنوك عن لصوت هذا وحمنت الحقيقي تابشدو إني تهاي وحقوي وجب فربضن إحنوك لوك لقاضو وهي أنت هندسك تابنسا وحكبضن أنت الباب تابنسا أنت باري تابنسا أنت صعد حكوت تابنسا تابشدو مركب حلا يسكون راعي إني تهيسدا حنوك إيه وبضن متبايير ورز كم بايرنا ولا لو حنكو شقيا قعمها قعمها بيها مركب الغم يرسل سيد حكوت أنتي أنت مالك دفنكي مية كابا بينكر توامايا حنوك وحكا تلتري كرا ودلي كرا او كرا و بيا صابون اي ولاتوي مركا شاتكا صابون بكوميرس كوميري كرتين نفتا بوبك نفتا هاس كاغا اوبك نفتا اوبت كاغا اوبك نفتا مارت الدلكا يدكا شاشا اوبك مانتي تو مسؤول يدى ورس ان كاغب هكنا دلكا وهاوي قفكا ستون نغمدي انو مسؤول نغض قفكا ستون نغمدي انو مسؤول نغض وحان ايدين حقي شنيا اين intaas oo goob oo u soo maray ee la taataabtay inaanay dhici karin inaan xabad qurana aanu taaban qof xanuunka qaba xanuunkaad waxa uu taqaanaa kan qufaca lagu sheegayo kan xumada lagu sheegayo kan hindisada lagu sheegayo waxa la soo xaqiijiyay 2014 ka casho hore aan xanuunku xataa muqan qaar kamid in xanuunka si fidin kara inay si fidin kara sidoo kale doktorku waxa uu si shakhsi ah fariin ugu diray madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana uu fariin ka doktorku uu madaxweynaha ugu soo jeediyay in uu qaato go'aan uu dalka kaga joojinayo qaadka xukuumadda soo hartay hadii ay yiraahdeen dhaqaale naga soo gala canshuur baa naga soo gasho madaxweyne waxa kula hadlaya anigu waxaan ku haystaa تخصص لما تخصص او اي يرتهي قف سوماليا اما سومالي لندرا اني هايستا دلك ايرلند دابلين بان لما تخصص بك سوقات الهي ما هذا كدارتي عبد الرحيم عابي فارح يا كورسي هاي قبحي سنده يقوقات ميدو حالنا تروبيكا aan intaasi kaga soo laabanay magaalada Hargeysa dabcan studio-ga waxa ay gura sugan maxamed xuseen oo barnaamijkii la qayb qaadanaya maxamed maxaa ka baxay talooyinka wax ku olka ay doktorka u soo jeediyay shacabka Soomaalida yasir horta doktorka aad ayuu u mahadsan yahay aan talooyin aad yaa tuxtar u leh umada Soomaaliyeed hadii ahaan la Soomaaliland iyo Soomaaliya ba iyo ma guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan u baaqay ama ay talooyin in wax ku ool ah ayuu siiyay sidoo kale wuxuu sheegay doktorka in taabashada ay cudur tahay cudurka corona virus lagu kala qaaday in istaabto sidoo kale wuxuu soo qaaday ka dhawaajiyay in qaadka uu halis fara badan ku hayo umada Soomaaliyeed in qaadka uu yahayba in waxyaabaha la taabto maxaa yeelay in qofba maanta imaanaya uu taabanayo uu eegayo ka wanaagsan iyo kan xunba mid kasto meesha ama miiska saaran uu taabanayo haduu cudurka qofkaasi qabay qaadkii wuu sii gaarayaa adigu caafimaad qabiyaya waxaad tigisaa kabarkii ama meesha jaadka lagu iibinayay jaadkii baa soo qaadanaysaa jaadkii COVID 19 leh xareerkii ayaa dib ugu laabanaysaa xaaskii caruurtii
dhibaato hor leh ayaa filimka gaarsiinaysa. Sidoo kale dhaqtarku wuxuu ka dhawaajiyay in cudurkan hadii uu qofka bini'aadamka uu ku dhaco oo u dhexeeyo geeri ama hadii uu ka badbaadana ay silic u noqon doonto ama cudurkan uusan noqon doonin mid qofka uu durba ka kabto oo noqon doonto mid weligiisba xanuunlayaal uu qofka u noqdo bukaan socod. Halista cudurkan meesha uu gaarsiisan yahay ayuu dhaqtarka ka dhawaajiyay. Soomaalidu kulli waxaan filayaa in ay ka fogaan doonaan istaabashada ama goobaha dadku ay ku badan yihiin bulshooyinka. Marka eegto maxamed oo tusaale ahaan talooyinka iyo dabeecadaha soomaalidu waxaa kamid a inta badan dadku way iska taataataan, way salaamaan. Dadka soomaalidu aada uguma wanaagsana xaggan maogtahay wacyigelinta. Marka yani saamayn intay leeg buu ku yeelanaya maxamed iyadoo uu sheegay doctorka barbar dhigay wadamadii reer galbeedka iyo wadanka jiinaha, qaabkii wadanka jiinaha iyo wadamada ladriska u xakameeyeen xanuunka iyo qaabka reer galbeedka u xakameeyeen isla markaasi ugu fideeba oo u riiqay oo muwaadiniin badan oo Mareykan, sida uu doctorku sheegay 30,000 oo qof oo muwaadin oo Mareykan ayaa caabuqa u dhintay. Yasro, doctorka wuxuu ku dhawaajiyay in dowladihii adduunka ugu tunka weynaa in ay u taaglayeen cudurkan oo cudur halis yahay oo fara kulul ku haya dadweynaha caalamka. Daktarka waxaan filayaa talooyinkiisa in Soomaali badan ay waani waxgal u noqon doonto. Daktarku wuxuu ku dhawaajiyay in Soomaaliya aysan oolinba qalabka lagu tacaalaa caafimaadka, dhakhaatiirtii aysan jirin, kalkaaliyaal aysan jirin. Qofku uu ku dhaco oo noqon doono ama inuu geeriyoodo ama inuu Ilaahay badbaadiyo, labaasun buu u dhexeeya. Wax lagula tacaalo inaysan jirin dalka Soomaaliya guud ahaantiisaba. Waxaad arkay dhakhtarka dhawaajiyay in China wadamadii u dhowaa sida Taiwan iyo Singapore iyo in ay aada ula tacaaleen wadamadii kale ee reer galbeedka ahaa in ay isdhigteen oo cudurkan baabiyaha la keeyey si haba ugu darnaada dalka Mareykanka. Maadaama ay dowladihii ugu tunka weynaa caalamka uu saas u baabi'inayo cudurkan ama safmarka ugu sameynayo, Soomaaliya oo aan lahayn dhakhaatiirtii, oo aan lahayn kalkaaliyaashii, oo aan lahayn qalabkii caafimaadka oo qofka markuu uu neef qabtin ku dhaco oo neefti lagula tacaali lahaa oksijiinkii aanan lahayn falkabaran. Yasro, alla unu sahl weeye, ilaahuna baxnaani una badbaadi weeye halkaas markii marayso. Waa tahay waxaan filayaa daawadayaal fara badan in ay dhakhtarka waanadiisa ay qaateen oo ay ka joogsanayaan in ku sii faafo ama ay sifaafiyaan cudurka coronavirus ama COVID-19. Anu gudbi dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ka dhawaaqay waxa la leeyahay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuuda nagu soo hayso aan lagu tukan doonin guud ahaan masaajidada ku yaala dalkaasi. Muftiga Sacuudi Carabiya Sheekh Cabdulcaziis Al Sheekh ayaa ku dhawaaqay in salaada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba salaada ciidul fitriga aan lagu tukan doonin masaajidda dalkaasi ku yaala. Sheekh Cabdulcaziis ayaa shaaciyay in mas-uuliyiinta ay ku tukan karaan salaadaha guryahooda maadaama uu jiro cudurka faafa ee COVID-19. Salaada taraawiixda iyo tan maqribkaba waa lagu tukan karaa guryaha haddii uu sii socdo cudurka COVID-19, ayuu yiri Sheekh Cabdulcaziis Ala Sheekh. Cudurka coronavirus ayaa saameyn weyn ku yeeshay caalamka, waxaana sidoo kale dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga maamulka masjidka Al Aqsa in la xirayo bisha barakeysan ee Ramadaan ee foodan u soo hayso sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo caalamka safmar ku haya. Waa tahay aan intaasi kaga gudubno warbixinta kasoo baxday muftiga guud ee Sacuudi Carabiya. Muftiga waxa uu ka dhawaajiyay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay foodan u soo hayso in gabi ahaanba aan lagu tukan doonin masaajidda yaa dalka Sacuudi Carabiya. Dabcan maxamed oo muslimiinta waxay uga dhigan tahay arin naxdin iyo gagax leh haddii aan lagu tukanayn bisha barakeysan goobihii barakeysnaa ee muqadasaadkeena ahaa, salaadii aan lagu ogeyn kala duwanaa, maqribkii, taraawiixdii, tahajudkii. Dabcan arinkaasi waa arin duruuftu keentay, isla markaasna haddii Ilaahay naga dulqaadi waayo dee waxay noqonaysaa inaan lagu tukanba. Marka maxamed, saameynta uu yeeshay xanuunkaasi waxaa kamid ah in goobihii cibaadada maadaama dee bishii barakeysnaa Ramadaan soo socoto maxamed ay halkaa marayso, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu intaa Ramadaan ka hadhay Ilaahay xal degdega u keeno muddo islaamka, isla markaasna uu ka samato bixiyo
ummada islaamka in xal loo helo in yani bisha ramadaan ee barakeysan lagu tukado goobaheena muqaddaska maxamed ee xurmada leh waana saameynta maxamed uu leeyahay caabuqa safmarka ee corona yasro waan mahadsan tahay aan u gudbo qodobkeena kale siniisyahano ka tirsan jaamacadda oxford ayaa waxa ay sheegeen ay soo saari doonaan ugu yaraan 1 million oo irbadood oo talaal loogu talagalay cudurka COVID-19 bisha September ee sanadkan dowladda ingiriiska oo mashruucan taageeraysa ayaa sheegtay in aanay jirin wax damaanad ah isla markaana aanu suurtagal ahayn in muddo loo qabto soo helidda talaalka bukaanka ugu horeeya ee ka qayb galaya tijaabada ay Oxford wado ayaa la filayaa in talaalka lagu tijaabin doono todobaadka dambe khubarada badankood waxay weli qiyaasayaan in ay qaadan doonto muddo 12 bilood ilaa 18 bilood in la helo talaal oo soo saarkiisu bilaabmo talaalka sidiisaba waxa uu habdhiska difaaca talaalka ayaa waxa leeyahay waxa uu habdhiska difaaca jidhka u diyaariyaa sida ugu hortagi lahaa in cudurka ku dhaco qofka sida COVID-19 oo kale haddii dad badani oo dunida ku nool ay adkaysi u yeeshaan waxay arrintaasi coronavirus ka horjoogsan doontaa in uu fido oo aan dadku ku kala fogaan ayaa la leeyahay qiyaastii 80 kooxood oo dunida oo dhan ku kala filiqsan oo ay ku jiraan shirkadaha waaweyn ee dawooyinka sameeya ayaa ku fogaan sidii ay talaal u heli lahaayeen qaarkoodna durba waxa ay marayaan tijaabadii lagu eegi lahaa aadamaha cilmi baaristan dunida ka socota aad bay u xawli badan tahay howl sanado qaadan lahayd ayaa lagu soo koobayaa bilo waxaad arkaysaa in jaamacadda Oxford waxay bilowday in ay soo saarto talaal loogu hortagayo cudurkan faafaya ama dunida safmarka ku ah COVID-19 talaalkan waxaa leeyahay waxa laga yaabaa inuu qaato soo saaristiisa muddo 12 bilood ilaa 18 bilood qofkii ugu horeeya oo lagu tijaabin doonana waxa uu tijaabadaas u mari doonaa todobaadka soo socda 1 million oo talaal dunida ma ku filan yahay dabcan maxkamadda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtay in aanay waqtigan hayn horta iyadu talaal rasmi ah oo lagu waajahayo caabuqa corona isla markaasna ay haatan macajada kala duwan iyo shaybaadhayaasha kala duwan ee sahamiya talaalada kala duwan ee daafaha caalamka gaar ahaan wadamada ingiriiska iyo mareykanka oo dabcan jaacadan Oxford ka mid tahay ay ku howlan yihiin waqtigan sidii loo heli lahaa isla markaasna loo keeni lahaa dawadii rasmiga ahaa corona dabcan sida warbixintaada ay ka dhahan karno maxamed sanad ayaa iyo sanado badan baa in la helo lagu rajeynayaa laakiin hadda in la soo dedejiyo iyadoo la soo dedejiyay in waxa qaadanaysa 18 bilood maxamed dabcan dad badan buu saameynayaa dad badan baa u dhimanaya intaas haddii dee lagu guuleysto hadda xataa lama humo inay tahay 100% laakiin waa in lagu guuleysan karo iyo in lagu guuleysan karo labada meesha ku jiraan marka maxamed waxay muujinaysaa habacsanaanta caalamka ee dhanka caafimaadka iyadoo oo dee wax badan adduunku la isla hawaal qabtay haddana fashil fara badan baa xanuunkan keenay isla markaasna dad badan badan dhulka ku dhuftay fashiliyay maxamed shale waxaan arkayay warbixin oo ay soo saartay warbaahin ka shaqeysa ama ka howlgasha dalkaasi Mareykanka oo ay sheegayaan in shirkado ka mid ah ka shaqeeya dalkaasi Mareykanka ay soo saareen iyagu talaal sidoo kale ay ku sheegeen in uu yahay dawadii cudurka COVID-19 oo horey sidoo kale cudurka Ebola loogu guuleystay ayaa leeyahay dal walba wuxuu isku dayayaa inuu soo saaro dawadii cudurkaasi loogu hortagi lahaa ee safmarka ba aan ku hayo dunida soo lisma dhihi karo dunida waxay isku haystaa qaabkii dawooyinkaas loo soo saari lahaa dawooyin sanadyo badan soo saaristooda qaadan lahayd la rabo in bilooyin ama sanad gudahood lagu soo saaro soo degdeg badan ayaa jira maadaama uu safmarka ama cudurkan dunida aad u halkeenayo maalinba maalinta dambeysa uu soo ridinayo dadyo fara badan talaaladan ama isbarbaryaal oo dalba dalka kale uu leeyahay talaalba soo saaray aniga ayaa ahaa dawadiisa aniga ayaa san sameeyay soo lasma dhihi karo in dunida naftarkeeda isma aamini doonto maadaama oo talaalo badan ay soo baxayaan si ay u muuqato maxamed dabcan dalal kala duwan oo caalamka waxay ku taamiyeen inay ugu helayeen gaar ahaan wadanka jeenaha sidoo kale Mareykanka sidoo kale dalalka kala duwan ee Yurub
لكن إلى هذا المجرى دلك جولشتي إن عابق كورونا كنا دوزيس دل ولا بمدق غير يوقف صدي سيدوك كلا هاي دعاف ماتك يتشينها وحوك إذا مدحونها دلك بريك دونالد ترامب إن دلك أقريين عابق كورونا في دست لما كاسنا وامسين سامي تيسنا أقريين تعبدل كذا واحد صوت محمد إنه مريكم كشروا لقاله وكبحين شري عاف ماتك يو كابستا عاد عارف على WHO وطبعا سامين ده وين كويلة محمد هول ما ميت كي شق هاي داس وطهي إن ياسر وانكوس والله بندونا إن قدر كنا وقدم بيا يعني إيه يعني قار كم يداس صحفيين تم قرار مقدسه كقول قشة يا دولة الصومالية كاد البطين أي سي دي سو وري عبد العزيز قربية ودوان أي حرتي دولة الصومالية وفاين توركاسو حب مقرار مقدسه نقصو دري هاجر عبد القادر نور waxa uu ahaa banaan baxna badgeliyo oo ay saxafiinta muqdisho ku dalbaneen in uu cadaalada la wariyo Cabdiciis Gurbiye oo muddo maalmo ah u xiran dawladda iyadoo aanan la dhigisan garmaqalka dacwada loo heeso ayaa la dhigay xabsiga dhexe xamar taas oo walwal xoogan ku abuurtay saxafiinta maadaama dadka xaaladiisa ka warqabay ay soo wariyeen in xaaladiisa caafimaad ay soo wanaagsaneen galabta waxaan isugu soo baxnay oo halkan aan u imid inaan muujino shucuurteena iyo dareenkeeda ku aadan xariga loo geystay saaxiibkeena Cabdiciis Gurbiye annagoo ah saxafiyiinta ku nool magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inaan baaq u dirno oo codsi la xiriira taasoo ku aadan in xurriyadiisa dib loogu soo celiyo Cabdiciis Gurbiye laamaha amniga iyo waliba laamaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa hadii Cabdiciis uu qald galay in sharciga la marsiyo haddii uu khald galay oo sharciga lagu helana waxa uu mutaystay in la marsiyo laakiin haddii uu sar wax khalada uu san gelin oo xabsiga la sigaayo taasi waxay keenaysaa dhibaato badan oo saxafiyi inuu ay soo wajahdo saas darteed dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in xurriyadiisa dib loogu soo celiyo wariyaha waxaan leenahay Cabdiciis waa muwaadin khald waa gali kara khaladna waa lagu soo oogi kara laakiin sida dastuurka kumeel gaarka ee dalka ka jira uu qabo ayaa haboon in maxay hayto loo waafaqo haddii khalad uu jiro ama cabasho ay jirto waxaan leenahay wax kasta waxaa lagu xallin karaa dastuurkaas gudihiisa ma jirto wax kale oo ka baxsan wax lagu xallin karo waxaan aad uga xunnahay xariga loo geystay annagoo waliba og hanaanka Cabdiciis loo soo dacweeyay iyadoo aan garmaqalkii dacwadiisa la dhageysan haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa in Cabdiciis oo shiis sharciga baalmarsan loo xiray in lasoo daayo oo markaasi xurriyadiisa uu dib u helo waliba Cabdiciis xaaladiisa caafimaad aad ayay u liidataa oo xabsiga ayuu ku xanuunsanayaa waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa in dowladda federaalka ay codsigeena tixgeliso xurriyadul qowlka ay tixgeliso oo la sii daayo Cabdiciis Axmed Gurbiye bismillaahi raxmaan raxiim banaanbaxeena wuxuu ku saabsan yahay banaanbax nabadeed oo aan xurriyadda ugu dalbeeno wariye Cabdiciis Gurbiye taftaraha guud ee goobjoog ahna ku xigaanka agaasimka guud ee goobjoog oo sifo sharci daraa ugu xiran xafiiska madaxweynaha laguna xiraa xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaan dalba lahayn hay'adaha ammaanka iyo kan madaxweynaha iyo kuwa sharci dejintaba wataay dawadeed aan intaasi kaga soo laabano idima dhameystiri karno warbixintaasi waxaa nahayo waqtiga sida hore dawadeedasha ugu ballan qaadnay waxaan marka la soo gaaro qaybaha dambe ee barnaamijkeena aan u sheegnay in ay soo baxsan karaan telefoonka shashadeenka muuqda si aad ugu aragto dhibaatan xiritaanka ay la xiray ama aan gabi ahaan baalbabada la soo dhuftay guud ahaan ganacsiga ka jira xaafada Islii oo ay gudiga ganacsatada shabay ay ku dhawaaqeen oo ilaa amar dambe uu xirnaan doono kadib markii la shaaciyay in wasaaradda caafimaadka amar ka soo baxay ay u hoggaansami waayeen ganacsatada ku dhaqan xaafada Islii yasiro gabadhii barnaamijkan ayaa soo gaarnay sida hore dawadashan ugu ballan qaadnay waxay telefoonka ka qaadan karaan ama aragtidooda ka dhiiban karaan xiritaanka ama gabi ahaanba albaabada sababaha keen lasugu dhufto xaafada Islii ganacsatada halkee ayay hadda isleeyahay ama ilaa amarkan goomo ku qaadan karaa in dib loo furo suuqa maxamed horta ma sheegin xilli laakiin ilaa amar dambe ay dhahdeen marka ilaa amar dambe cid garan kartaa ma jirto haddii doonto laba usbuuc saddex usbuuc bil ma jirto maxamed rajab muuqato ah in kenya ay
كورونا فيروس ومحمد كسيران أيوة بمعنى بدد عصبة سكر عصبة هرلة أي سكر لا دمعا تاسي محمد وحسامين كوكي عندهم تدريب كل دونا كل الناس وقسلي يجو أسوا شقة تجري كوي أسوا جناح سدونا تجري كوي يجو كادي جنتري أنت ما مركز سامين آدي هذا وأنا سوكو بكريم بكلي محمد waxay in yasro in daawadahan ayaa fursad siin doona in soo garaacayo ana ka xumaaday daawada si qadka ayaa ka go'ay in waxa filayaa malabaad in soo beegsan doono waxa ka xumaaday daawada qadka telefoonka ayaa ka go'ay yasro in waxaan isleeyahay in dib ayuu soo beegsan doona daawadaasi hello assalamu alaykum hello daawada asqadka ayaa ka go'ay in yasir waxaan hayaa kuwada hadalka marka maxamed aadiyad ayu saameyn ugu yeelan doonaa maxad bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada leh ay waaweyn kale ay ka ganacsada maxamed suuqa ay Soomaali ku badan tahay isla ay ka ku jirtay degmada Kaamo ku jirtay dawladda waxay daawada hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaado magaca ku bilaabay halkeen naga soo wacaysaa waxaan joogaa Garissa ayeen garastada suuq isli ama gudiga garastada isli waxay ku dhawaaqeen in gabi ahaanba suuq isli uu xiriiray ila amar dambe sababo la xiriira in garastadi ay u hoggaansan waayeen amarkii ka soo baxay in dawladda aniga hadii aan fikradeeda ka dhigto meeshaas arintaas waa dawladda way ku saxan tahay maadaama Soomaalida sida naba dhaqankeena waa wax dhonta ka aan suubinaa marka dadka arimaha lagu talinayo oo danteena ama fiirinayna oo wax adeeg dartooda ee kulli sharciga wixii laga raadinaysan hoggaansanin marka inay dawladda saqad ay meesha ku dhacdo aad ugu saxsan tahay ka maadan la fikirka Salimka aan dawyal fabadan ayaa ina soo wacaya aan waan kaga mahadcelinayaa aan adoo gaarso ku sugan fikirkaaga ka dhiibatid dawadaasi gaarso ayuu ku sugan yahay aan dawada kale ayaa ina soo garaacaya hello assalamu alaykum hello assalamu alaykum soo dhawaada magaca ku bilaabaya aan halkeen naga soo wacaysaa walaal Mowlid Mahmud baa leeyahay waxaan ka soo wacaya dugsi leeyahay ayay soo dhawaada Mowlid waan dhahay walaal markii waxa aan marti raayigayga ka dhiibto arinta marti ganacsiga la xidhay oo Nairobi walaal marti dad badan bay saameeyeen marti aad bay u dhibaan tahay waxaan leeyahay in gacastada aan uma hoggaansamin amarka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka soo isma dhigi karo in gacastada iyaga ayaa isku keenay in laga xiro waan ka xumahay dawladaasi qadka ayaa ka go'ay waxaan filayaa inuu dib u soo beegsan doono barnaamijka intaan ku gudub jirno yasro qabaha dambe barnaamijkiina ayaa soo gaarnay hal iyo laba ayaa telefoon siin doonaa haddii ay dawadayaal jira oo fikradooda ka dhiiban doona aan kugu soo laabto gabagabadii hal iyo laba wallahi dabcan maxamed sidii ka wada dhagsanahay bulshada Soomaaliyeed ee la socota qaybaha kala duwan warbaahinta caalamka waxa jira maxamed kiisas badan oo dee Soomaali badan oo qurbaha ku nool iyo Soomaali badan oo maxamed dalkii joogtay iyo kuwa Kenya ku nool ee East Africa ku noolba inta maxamed waxa saameyn iyo taban iyo mid togan ku yeeshay caabuq qasab markay coronavirus isla markaasina maxamed waxa loo baahan yahay inay Soomaalidu muujiyaan feejignaan dheeraad ah oo ay kaga hortageen caabuq qasab markay corona oo tahay yasro oo maasanta oo kaga wadalnaya in waqtiga ayaan haya in daawayaal fabadan ayaan soo garaacay oo raba in fikirkooda doodo ay dhiibtaan waqtiga ayaa intaas noogu eg dawada waxaan isku soo koobayna barnaamijka aruuriyo suuban oo saakiis deedis waxnaa inoo soo bilowday waxaad ila soo siiyaan waa maxamed xuseen maxamed barnaamijkan toddobaadkii laba jeer ayaad ka daawatan TV-ga RTN xaruntii saddexda magaalada Nairobi barnaamijkan barnaamijka xadinta ku kulbi doona waxaad kaga tagaysaa iyo nabadgelyo